kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kastood nagala maqlaysaan waa galabnimo jimcaha 27-ka bisha Janaayo sanad 2023-ka barnaamijka waxa ay la tahay ee dooda galabta waxaanu kaga hadli doonaa halka uu marayo codsiga dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga mid noqoto ururka dalalka bariga Afrika horaantii todobaadkan ayay ahayd markii xubno sarsare oo isugu jira khubaro iyo farsamayaqaano ka kala socda dalalka ku boobay dalalka bulshada bariga Afrika ay gaareen magaalada Muqdisho ujeedada safarkooda ayaa lagu sheegay inuu yahay in ay soo indhendheeyaan dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga iyo tacliinta ee dalka si ay warbixin uga siiyaan wadamada ay ka socdeen taas oo horseedi doonta in la qiimeeyo codsiga dowladda federaalka ee ka mid noqoshaha ururkaasi haddaba maxay Soomaaliya u doonaysaa inay ugu biirto ururka bulshada bariga Afrika maxayse ururkaasi ka faa'iidi doontaa Soomaaliyase maxay ku biirin doontaa ururkaasi maxaase ay u dhufin doontaa ama u dhufin kartaa dalalka xubnaha ka ururkaasi su'aalahaas iyo kuwa kale ayaanu ku faaqi doonaa barnaamijkan ay nagala qayb galayaan qaar ka mid ah khubarada iyo weliba madaxda barnaamijkaasi waday hase yeeshee qaar ka mid ah dhageystayaashiina ayaa sidatan qaba run ahaantii waa wax aad loogu baahan yahay waxaana ognahay in daladan haddii ay dowladdu ka mid noqoto ay wax badan ummadda soomaaliyeed isu kori doonto oo ay ka mid tahay ganacsiga oo ognahay dadka soomaalida inay aada ugu dheereeyaan codsiga dowladda soomaaliya ayaa codsatay in ay ka mid noqoto dalada bulshada bariga afrika waan soo dhoweynayaa waxaase isweydiin mudan soomaaliya haddii ay ku guulaysato ka mid noqoshada ururka bulshada bariga afrika maxaa ay u soo kordhinaysaa dalka soomaaliya arrintaasi balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo xasan sheekh cumar mahadsaned cabdi fitaax saraakiisha ukrain ayaa ku soo warramaya in weli ay socdaan dagaalo qaraar oo ka socda jiidda hore ee bariga dalkaasi barasaabka gobolka waqooyi bari ee kharkiv oo leeg ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in dhowr degmo ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo ruushka uu halkaa ka geystay laba qof oo rayad ah ayuu sheegay in la dilay khamiistii tiro kalena la dhaawacay madaxa gobolka Donetsk ee deriska laaha gobolkaas ayaa sidoo kale sheegay in si adag loogu dagaalamay deegaanadaasi waxaana uu sheegay in lix qof oo rayid ah lagu dilay gobolkiisa shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa qaaday weeraro ay ku bartilmaameedsadeen maleeshiyaadka falastiiniyiinta ayaa ku sugan qasa kadib markii gantaalo lagu garaacay koonfurta Israa'iil arrimahan ayaa daba socda duulaankii ugu dhimashada badnaa Israa'iil ay ku qaado daanta galbeed ee la haysto muddo sanado ah iyadoo BBC-da la hadlaysay Nuur Odeha afhayeenkii hore ee maamulka Falastiin ayaa waxay cambaareysay weerarada cirka Israa'iil ay ku qaaday falastiiniyiinta 2 million Palestinians in Gaza did not sleep last night because of these airstrikes. 2 million oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza ma aysan seexan xalay sababtoo ah duqeymahan xagga cirka ah oo ahaa kuwa aad u ballaaran oo gaarayay meelo badan oo ka mid ah dhulkana godoomiyey. Tani waxay timid kadib maalin dhiig badan u daatay oo Israa'iil ay ku dishay 11 Falastiiniyiin ah daanta galbeed oo 9 ka mid ah ay ku dhinteen Jiniin. dadkaas oo ay ku jireen haweenay da'ah iyo 3 caruur ah marka xiisadu aad bay u kacsan tahay falastiiniyiintuna waxay wajahayaan xaqiiqo aad u adag oo dhab ah marka la eego siyaasadaha iyo xoojinta dowladan garabka midig ee Israa'iil and the declared intentions of this very right-wing government in Israel xisbiga mucaaradka ee kongreska ugu weyn dalka hindiya ayaa dalbaday baaritaan lagu kalsoonaan karo oo lagu sameeyo musuqmaasuqa shirkadaha ee ka dhanka ah shirkadda weyn ee Adani Group horey ayaa saamiyada shirkadani mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Aasiya hoos ugu dhiceen 20% taasoo la yaab noqotay arrintan ayaana timid kadib markii shirkad maalgashi oo Mareykan ah ay soo saartay warbixin ay ku eedeysay kooxda Adani heerka deynta sare iyo si xun isticmaalka canshuuraha xeebaha shirkadda ayaa iska fogeysay eedeymaha iyadoo ku tilmaantay eedeymo xaasidnimo ah xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in Adani oo ah milkiilaha shirkadda uu aad ugu dhow yahay ra-iisul wasaare Narendra Modi waxaana uu ka mid ahaa kuwa wax badan ku helay siyaasadiisa uu janjeertay dhanka ra-iisul wasaaraha laakiin bilyaneerkan ayaa beeniyay eedeymahaas
مدحوينها دلك ملاوي ايا كوبا غيم بارتان ديري اهل غوسم ايو حريركا كدحيز بدل كعملادا ايو كر اوكا عكيسس كحنونك داعونك او دلكي سكجرا لازرز اتشاقويرا او هادا دلكي سترب بدن ايو قدن تين حنونك داعونك ايا شاقي انو سنشاكي كقبين ان حرير اوكا دحيز بدل كعملادا ايو كررك كيسسكا لكن وحا او شاقي انو دون ايو انو قادو تلابا هرسيدة بارتان لغوسم ايو عرنتان مدحوين ويرا يا شيغين ملاوي اي اركتي تيروك كيسس اه واني هوري او ارك يدو عدر كان ددكو اي كقادين سيدا لشيغ يو بي اي عبين يدا ددك سندكي هورو كدوفتي كوفورتا دالكاس اي يدا عافمات كادون كاي دبليو ايشو نا وحا اي كدكتي بشي ندافتي اس بدل كعملا دين او هرسيدي كرو ان دالكا او كفافو حانون كداعونكا fallaagada bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ayaa qabsatay magaalo muhiim ah saddex maalmood oo ka dib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada dawladda afayeen oo hadlay kooxda M23 oo lagu magacaabo Willy Ngoma ayaa BBC da u sheegay in ay iyagu hadda gacanta ku hayaan maamulka magaalada Kishanga raadiyaha maxalliga ah ee qaramada midoobay ay taageertay liiraahda oo Kabi ayaa sidoo kale wariyay qabsashada magaalada muhiimka halkaas oo ahayd jidkii ugu dambeeyay ufurna una dhaxeeyay xarumaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalkaasi ee ah gobolada Kifu iyo Butembo saraakiisha qaramada midoobay ee Kogan yana cambaareeyay hor u socodka dagaalyahanada M23 oo sanadkii hore lagu heshiiyay inay isaga baxaan goobaha ay qabsadeen fallaagadan oo u badan qowmiyadda Tutsi waxay sheegeen in lagu qasbay in ay soo farageliyaan deegaanadaasi si ay uga hortagaan xasuuq kale oo iyaga ka dhana ugu dambeyntiina ugu yaraan 16 qof ayaa duufaanta lagu magacaabo Jens ugu dhimatay dalka Madagascar inka badan 19 qof ayaa lagu laayay caasimadda dalkaasi ee Antananarivo halkaasi oo ay ka deen roobab xoogan oo dabeylo wata isla markaana ay ka dhasheen daadad xoogan qaar ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada ayaa la xiray Jens ayaa hadda ku wajahan Mozambique halkaasi oo digniin laga soo saaray labada dal ayaa sanadkii hore waxa ku dhuftey duufaano isdaba joog ah oo gaarsiiyay qasaare xoogan warkii waa naga inta laatiinada xasan waxa dagaysatay wararka caalamka waxayna la socodsiinayaa xasan sheekh umar waxaadna kala socoteen BBC dagaysay u dir gruba qaba kale barnaamijka wa tahay kulanti waan mar kale waa Cabdi Fatax Ibrahim Caga yare oo la socodsiinaya barnaamijka waxa la tahay dooda galabta oo kale aad kala socon jirteen BBC da galabtan waxaan weegayna halka uu marayo codsiga dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga mid noqoto ururka dalalka bariga Afrika horanti todobaadkan ayaa ahayd markii xubno sarsare oo isugu jira khubaro iyo farsamayaqaano ka socda dalalka ku boobay dalada bulshada bariga Afrika ay gaareen magaalada Muqdisho ujeedada safarkooda ayaa lagu sheegay waqtigaas inuu yahay in ay soo indhendheeyaan dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga iyo tacliinta ee dalka si ay warbixin u siiyaan wadamada ay ka socdaan taas oo horseedi karta in la qiimeeyo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka mid noqoshaha ururkaasi hadaba maxay Soomaaliya u doonaysaa in ay ugu biirto ururka bulshada bariga Afrika maxuu ururkaasi ka faa'iidi doonaa maxayse ku biirin doontaa maxayse Soomaaliya ka faa'iidi doontaa Soomaaliyase maxay u dhufin kartaa dalalka xubnaha ka ururkaasi su'aalahaas iyo kuwa kale ayaanu ku faqdi doonaa barnaamijkan ay naga qayb galayaan Cabdisalaam Hadliye Umar ergiga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan dalada bulshada bariga Afrika sidoo kale khadka taleefanka waxa ku jira Dr. Ciise Maxamed Xalane oo ku xigeenka agaasimaha ruuxta ganacsiga ee Soomaaliya waaxda arrimaha dibadda Axmed Xaashi ayaa isna khadka taleefanka ku jira waa diblomaasi hore ugu tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya haatana wuxuu ka faalooda arrimaha geeska Afrika akhirta sharafta leh ku soo dhawaada barnaamijkan waan idinka mahadcelinayaa waqtigeena qaaliga ee noo soo horteen marka xigta waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaam Hadliye Umar ee ergiga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan dalada bulshada bariga Afrika Cabdisalaam haatan maxaa soconaya ee haatan waqti aan baa socda horta waxa idin ku soo salaamayaa kulligiin saaxiibaday ee iskaasatan Axmed ee waxa idin ka soo salaamayaa Muqdisho waxa socda waqti aan stage ka aan marayno hadda waxa weeyaan stage ka la yiraahdo verification ka ambo hubista Soomaaliya inay diyaar u tahay inay gasho isbahaysiga bariga Afrika waxaan la joogaa khubaraa iyo mataqaana farsamada liqaan todobada wadanka ka socda oo ilaa dhan 4 qof
سنتي عمبي نوغوس أوتا تشالنج كاي نويديين يسوالا اي نويديين يا وحي نغربان وحي اركيني صوماليا ميل فوغادي وميل في عن اي مريسو او صوماليا اي صولوغوتي مركا ادبان وغوري تشيرنا ريبورت مركا عالكنا دميون وقرو انو ريبورت كاسي نوغو ريبورت مارتي وغوانا يا in Somalia horowsi socoto ay ka qayb gasho aakhirka in Ismaaciilas wata marka xubnahan aad sheegtay in 40 ka badan yihiin meeqay dalka joogayaan waxayna la joogeen hadda ila 4 bishan bariibna la joogeen waxayna la joogeyaan inta in go kale iyo ka yar badan todobaad iyo kale weyn la joogaan safarkooda ma Muqdisho ku eeg yahay mise magaalooyin kale ay booqanayaan ee wasiir koobo muqdisho ku eegay muqdishana wuxuu ugu eegay waxa weeyi waa federal arinta ay eegayaan waxa weeyaan federal republic of somalia waxay sameeyneysto ee jamada wixii raamada uga baahan yihiin waxa joogtaa shaqaalihii dawladda madaxdii baa joogtaa waxa jooga asal sameeyaan waxa jooga khubaradii baa joogtaa laakiin dalka muqdisho kaliya ma aha laakiin dalka muqdisho kaliya ma aha waxaan verification baa la sameeyaa marka wadan walba markii verification la sameeyay caasimadii shaalay tagay tan kama duwana waya waxyaabaha qiimeynayaan xakamida waxa kamida shuruudeen waxay tahay sida maareeyay marka diirno la isku keeni karo shuruudaha isku raaceen isbahaysigu sida uu ogtahay baa isbahaysigu waxay isku raaceen treaty ga jira sina afar xubnood buuleeya inta ugu horeysa waxa weey sidii customiska la isku keeni lahaa customiska marka la isku keenana cashuurta la iska mid dhigaya inta ku xigtaana waxa weey sidii marketka mid one open market loo sameysan lahaa taasna saddexaadna waxa weeyaan in isku lacag la sameysto aakhirka weliga way taal la fadhiistay ilaa toddoba sano kale way arrintaasi way sii yar fogtahay aakhirkana waxa weeyaan in xagga siyaasadda la isku yimaado federation la sameysto fikradda meeshan ku jirta inuu qof walba ay fahmi tahay ma aha wax beri iyo sahan dambe iyo saabuun la filayo inay midag mar walba sideeda wadanba toddobada wadanba iyo haddaa anagu ku biirno sideeda wadanba waxa weyn maxay noqon doontaa konton sano kabacdii afartan sano kabacdii labaatan sano kabacdii toban sano kabacdii maxay u taraysaa ummad regionkan sideen loogu wada noolaanayaa oo nabad loogu wada noolaanayaa sideen loo daayaa mustareynayaa sidee iskuullada loo qaybsanayaa sideenu isku gargaaraynaa sideen kale noo dhisanaynaa sideen wadooyin u samaysanaynaa marka waxani ma ahan wax beri iyo saan dambe loogu talagalay haddaad wax yar oo kale ishiiso Europeanku waxay ka bilaabeen 1965 shan wadan oo dhexil trade garaynaysay ilaa 1990 bay ku qaadatay inay noqdaan the European Union tribe waa distinct laakiin midowga yurub iyo geeska afrika dalalka isku awood ma ahan midowga yurub waa dalal degan oo dhaqaale leh warshado horumaray leh geeska afrikana waxaa ka hadlaynaa dalal dagaalay ku socda meelo qaar weligooda sidaas ay ahaayeen weligood waxay ku dhasheen iyagoo silver spoon ugu jirta way shaqaysteen way dhasheen dhulkooga waxay soo qaadan karayeenna way soo qaateen tanna waa sidii oo kale marka hadda shaqadii baa diyaarinaynaa waan isku imaanaynaa way waxa ugu soo laabanayaa cabdisalaan waxaan siinayaa markan dr ciise maxamed xalane doctore bal markaad eegtid sida haatan wax ku socdaan maadaama aad rugtii ganacsiga ka tirsan tahay weliba aad u qaabilsan tahay dhinacan arrimaha dibadda ma kula tahay sidii saxda ah ee wax ku socdaan بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحن سلام على دمان صومالي بني سمي برنامج كان وصاحب برنامج في الجيرة يو بي بي سي دو رونتي وما تعلم شي خاصة باهي تباهني دو برنامج كان سياسة الدولة بصومالي ويكون لي لتي هنا معنا طلاب عصب الكفا بدينا عم حنكو دها جناح في الفايدين كوحلا بها سيدي وحل معنا في عن مكوس أذان waddan marka saxiiqdu waxa hoggaamiyaha siyaasadda ee aanu ku dhiirigelinaa madaxweynaha xasuusin laakiin
وحكست الله سمعينا وحنا نبي نلال حي نبي إني كثير استو برامج شبه هرنا ودك سمع يعني لك كذا حتى راحان حنا نبي نمر كثير برامج شبه فكوس ولا معنا برامج كلا ده هو طبعا إكسبكتر سا وما أنت دولة دمر كثير استوى أي سن راحين وح مغاق جناح دولة بدخل كسر جلا دولة عدم يسود وينينا وحكا في لين ما ملحويناها جمهوريه فدرالكا انه سوى عزبون يسيو جدول هو يالو برنامج سحاقو دجيو برنامج كورو هو اسيك محنا بلاوي وحاي public private dialogue هم في تاس وحفر بلان كتري كرو هدوي برنامج كسلح وجيو يو يو لو بدل معايو كاس ايتهد دمات كيسينو مغون عايو public private partnership وكان يقدم بايها هدانو سوى موضو برنامج كان East African Community with Kukunashev. أنا وحن أركا مركز أوبر بربكتيفا حدا وحدا إذا دولة بجوا واجي في يوبا European Union شكا وحدا إذا دولة آدي آد أولي تقرون في آد وغفا إذا سيدا آيلا ما تلاقيه المركز عنا جانا فيروس بيت حقيقة بكا فيروس بيت حان تاجنا حي ما بجانا عشا السياسة لدونا مجيرين consensus policy حقيقة وحوق لحين الوعقة بدا حين مركز فيروس بيت وقلتك عشا سيدا بين عمل كثير شد هرمارين في برنامج شد بين عقنا حشيبة أيضا نفتجد واحد زرع عقبان فربدان لكن انت من مدي ليس برنامج كان لغو ديرو waa wax laga qabtay ee wax laga qabanay markaa xisaa waa iman doonaa taas waa qaybada barnaamijka laakiin waxa ku diinaya waxa tiri ganacsiyada gaarka loo leeyahay baahatan Soomaaliya awoodi dhaqaajinaysay ha ee markaas waxaad leedahay awoodi dhaqaale dhaqaajinaysay markaa waxaad leedahay nalaga ma qayb gelin waxan haatan soconay ma afka ee general ah shakhsiyan ana ka qayb galay waana ku faraxsanahay in ka qayb galay waxa kaliya hoos ka xariiqayay in dawladda ay salaaheen waxa la yiraahdo state owned enterprise oo xaqiiqda xaqiiq jirtaa taas laakiin anaga iyo dawladda barnaamijka aad ugu dareerayna waana ku raxsana waana lagu qasbay xaqiiq markii loo hadlo waxaan anaga soo jeedinay in kaliya waxa waa in fara badan in hoos loogu daadago sida macna loo toojiyay loogu fiicnay ee ma aha in la tago horjeesanayna leeyahay maya ma soconayda kan waa macna gawi gashmala ma wadanka dawladda uu leeyahay waa lagu qasbay in la raaco iyo barnaamijka siyaasadda dawladda ay ku aansato dadban in markasta nasiiso consultation fara badan dhinaca shuruucda markii ugu badan soo baxaan ku dhahaa dhaqaalaha dhinaca soo jeedinta kala fiiriyo aasan aniga macnaa waxaan sii dalba haddii soo dalka in macnaa la sii xoojiyo barnaamijka suuqraad la soo noolay laakiin iyaga maadaama aad marba la kulantaan madaxda oo cabsiran haatan waxa ku jiro inaad halka ugu sheegtaan soo maahayn annaga adeer maku fadhi ku dirno mana ku muranno siyaasadda markii u baahanay waxa u baahanayna in annaga toos isugnaan aniga ayaga ugu maxan ku dhaacay soo barnaamij kuma marka hadda inaan ci public place inaan dhaho kan waa in kaasoo farfiiq inaan soo asluubna aha waadnimadana meel ugu dhacay laakiin dadka rayidka shacabka inay ogaadaan way wanaagsan lahayd dadku waxay ogaanayaan barnaamijka runta ganacsiga private Soomaali inay aad iyo aad u taageersan tahay wax ka soo la sameeynaayo dadka qof wax ka qabaayso wax loo qabay wajireysa way wax ku soo laabanaya waxaan siinayaa markan Axmed Haashi Axmedow bal marka hore maxaa ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay dal ki doonaya inuu ku biiro ururka bulshada Afrika bariga Afrika bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamaya dhammaantiina waxaad leeyahay way anigu waxaan dhin in yar bal waxaan arin yar ka saxo waxa kamid ah anagu East Africa aniga sidii la tahay anagu inaanu ka dhigano gobol Europe waxay sameysay u maleyn maayo inay natiijaan anagu rabnay inay soo saari karayso waayo European Union waxaa lagu dhisay in German wadamada Europe labada World Wars ee soo martay in German mar dambe dagaal aanay soo qaadin oo marka xidiidka ay la leeyihiin wadamada kale ee Yurub oo noqda mid aad u qoto dheer taasay European Union taa lagu dhisay waxaa lagu dhisay siyaasad East Africa da waxaa lagu dhisay waa siyaasad waa runtii ninka odayga ahaa East African Federation ka East Africa Community waa wax aad loogu baahan yahay waa runtii maxaa dee lagu baahan yahay waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan Soomaaliya waxay u baahan tahay horta minimum standards of engagement afka qalaad wax lagu yiraahdo inay la timaado maxaa kamid ah inay dawladnimadeedii inay sugto horta yacni dawladnimadu un maaha calan maaha un magaalo madaxdi waa meesha ay
هذا هو أود الدولة دان سيدة وبحضة والح صلاة ما داما ما تاني صوماليا لحين تاسي رك مثلا إيست أفريكا وحلقاكو أنصدي إنا لسوق قليو صوماليا نوي أركتي إنا أريم كتعان إنا وطهي إنا إيست أفريكا قشو أوحي لغو فلق عليه دولة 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 دي صوماليا سيدة لوديس لها يلتقنا شدي إنا أفريكان كتعان وحلقاتا وأنا واحد اللي أقولي إن vital national security interest كا وضمدة إيست أفريقيا إلى الصومال يكون عرضه. مركا وزيرنا هاي أحمد محمد هاي أحمد محمد هاي مركوري وإن صومالي أمان كيسوات كيسا مركا كدي. وين هذا يا دمان كذي دولة دمدي دي وين سوات كيسا تحصل ولا جلس قليلة ما دام ما تا أي إذا ما إيست أفريقيا جوعان مساس. waxay ku tusaysaa Soomaaliya community ga way ku jirtaa already laakiin laakiin maadaama ay xubno sarsare muqdisho tageen soo taa kama cada in astaanti ahayd in ay ogolaadeen East African ama bulshada waga fikirane aniga 3-5 sanadood baan imka aad iyo aad uga hadlaynay kharajka dhammaan joogna aad baan agendadaas u noola dagaalamaynay inay meesha interest ka dawladda Kenya ay ku jirtaa mid labaad interest ka dawladda Soomaaliya way ku jirtaa tusaale ku siinaya wadanka South Sudan ee maanta ay aad dawladdeedii aad u liidato mar walba civil war ka jirto waa la kulkuliyo wala soo galiyo wala la hadlaa nabaddoodii baa laga shaqeeya marka rag anigu la mid ah rag meesha maanta ku casuutay ayaa ku dooday Soomaaliya haddii weyn meesha la galiyo oo ay la kulkuliyo oo dhibaatooyin iyo civil issues ka ay ku jirto inay ka baxdo kelgeed kama bixi kariso caalamka u baahantaa East Africa u baahantaa inay ku dhex jirto mid kaleena waxa ku sheegaya dawladda Kenya iyo dawladda Ethiopia na imaka way ka soo baxday civil strife ka soo baxday iyaduna within another 1 year application keri way keenaysa waxa imaanaya waa ka baxay waxa imaanaya 300 oo million oo qof oo common market ah oo Soomaalida dadkoodi baan u sheegaya ee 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 baamuurka aad u garanaya weeyaan ee ahmed oo ku soo laabanaya qabaas ganacsiga wan tagi doonaa markaan si cabsireen inta ay ka murmi kartaa ma jirto Soomaaliya dhibaatooyin ka soo baxday weyna ka bixin doontaa inta hadday halkan maalintii hore joognay shan sano hore joognay toban sano hore joognay maanta ma joogno waxaan nahay waddan jira waxaan nahay waddan distoorne waxaan nahay waddan 3 jeer amba 4 jeer madaxdoodu isbedeshay iyadoo hal rasaasi ayna dhicin waxaan leenahay regional developer oo ay ku jirto Soomaaliland oo Puntland ku jirto laakiin Soomaaliya ma ogola inay ka mid tahay Soomaaliya ma kama hadlayo aniga taa anigu waxaan ahay union list baanahay Soomaaliland waa Soomaaliya unless ay wax kale aad ogtahay adigu waa sida iyaga ay u doodaan aniga wax kale kuma sheegi waxba kama qabo anigu waa Soomaaliland darbaanahay ma sida kalaan ku doodaya maxaa markaa diiday haa ambaalka ka ku dhashay marka hadduu qof u malaynayo inuu ku jiro unionka annu waxaanu haystaa inuu ku jiro waa taasi waa debate gooni waa taa debate gooni oranta haa Soomaaliya waxa weeyaan waddanka kamid ah ee isbahaysiga Aasiya Afrika ee ku yaala halka waxaan awoodi karnaa understand karnaa waxyaabo badan oo ina haystaan waa mitaan u iman doonaba laakiin marka hore intaanan su'aalaha ku weydiin waxa aad gudbin kartaan iyo waxa aad doonaysaan iyo waxyaabaha aad ka heli doontaan laakiin waxaad sheegtay in dhowr 4 arrimood lagu dhisayo arrimahan bulshada bariga Afrika oo ay ka mid tahay in kastamyada la mideeyo in hal suuq la helo in hal lacag la samaysto in federation la samaysto ugu dambeyntii oo waqtiga fuga marka qodobadaas dhan markaad eegtid iyo sida Soomaaliya uga dambeyso dalalkan kale ma kula tahay in si degdeg ah ku soo gaari kartaan halkaas waxaan u maleynayaa adigu ma u maleynayaa inay Soomaaliya ka dambeyso Soomaaliya kama dambeyso South Sudan Soomaaliya kama dambeyso Burundi Soomaaliya kama dambeyso many other parts oo isbahaysigaasi ku jira anigu uma jeenba amba DRC
وحددن كونفليكت يدنا اي كنجرتو مركا وما اركو انغو تاسي واخ جوجينايا اني سوماليا كوبيرتو ان اسبايس غاسي اي اي كوبيرتو ما تفسرايو او كملي ما جيرتو وتو ال ال ولا لاي كوجيرا اي داهين بارتيكولارلي احمد ان معركه لو باهي ان لسوجيو ان بدجليتا ان لسوجيو دوله نيمدا ان متفانا بودها سوماليا is afgarad ku sii socdo waxa soo dhani waa run laakiin Soomaaliya waxay joogtaa meel ay way amsalan oo hadalkaas su'aashii ugu dambeysay markaad ka jawaabaysay waxa isna doonayay inuu hadal ku darsado Ahmed Hash si kooban Ahmedo oo anigu waxaan taladeedi waxa weeyaan isbeddel xuquuqab ka yimaada East Africa Soomaaliya soo socdo ee dowladeedi meel aad u hooseysa ay maraysay waxaa loo baahan yahay hadii aad rabto inaad partnerka kale inaad la qayb gashid inaad amurahan gullaad iyo Somaliland iyo maaw inaad ka daftaano Somali Republic wixii laga baahnaa inay meesha la timaado dadkeedii iyo macaamilkeedii wanaagkeedii inay ka shaqeyso nimankii Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo Tanzania ayaa isku kartay idin kuna dayad karataan baa aanu u malaynayn way waxa jira Dr. Ciise markan Dittore xiriir noocay ayaa la leedahay haatan rugaha kale ee ganacsiga ee deriska gar ahaan kuwan bariga Afrika maariga suuqii waxa weydiinaya Dr. Ciise kuniga barka xiriir sidii laga soo bilaabay Djibouti Ethiopia Uganda waxaan ku dhahaa Kenya Tanzania oo maalintii hore kulmiin waxa wada leenahay in in dokumenti safgarada oo ganacsiga ku saabsan oo ma aha in aanan wali kala qoobanahay oo aan meeshii wax ka jira waxaan rabaa inaan aad u taageero hadliye haddii xashi waxaan rabaa inaan u sheego raalla ahaa oo ma aha farfar ku taag laakiin marka fiirisid waxaan hadda inta ku jira sida Uganda kale marka fiirisid Uganda waxa waa dowlad uu eeg inay degan tahay laakiin xaaladan hadda ku jira dad xaqiiq la fiirisid adana iyaga sii sokay waxaan arkaysaa in north waxaan ku dhahaa Uganda in oo jira rebel aad iyo aad u soo jeedo Ethiopia online way degan tahay waxa lagu nasiiray inay soo wada degin ani waxaan aad u taageersanahay barnaamijka siyaasadda dowladda in la qaato wixii farsamada lagu taageero markii uu soo noqdo xiriiradan kale taani waxaan leeyahay dadan farsamo ahaan ilaada farbadana jiraan oo la turxan bixin karo Soomaalida faa'iidada ay leedahay ugu gudbistay wadamada kale ka hadda sheegay waxa waayo Soomaalinimada laftigeeda oo hadda hadlay uu leeyahay Somaliland aanay xaggaasan ku dhashay haddana waxaan aaminsanahay union ma helaysid taas adeer Ethiopia ma ka helaysid waxaan ognahay inay kala yihiin ethnics farbadan oo kala gudbistan sidoo kale wadamada kale intu kale inay yihiin marka Soomaaliya faa'iidada ay leedahay Soomaalinimada waxay keenaysaa aniga sidaan arkaa haday hagsho hoggaan ku adkaada meesha mowqifka macnaha ku adkaada sida tan oo kale ka qaybgalka EAC da inay suuragal noqonayda sababta taariikhda marka dib u fiiriso dooriye maxamed siyaad bar wuxuu doon macnaha ummadda ku khasbay dawladda ku khasbay dadkii ku khasbay dagaalkii aan ogeynay 76-77 haddana sida Soomaalidu ugu heelanaa ay ku raaceen wadar tan oo kale waxaan rajaynayaa sida soo kaleeto in madaxweyne Xasan Sheekh lagu taageero wixii farsamo ah oo hooseeya inay noqoto mid la wada turxaan bixin karo la sameyn karo wixii siyaasadda hoggaanka meesha farta ku jirta in lagu raaco marka sovereignty la sheegayo waa inaan fahamno Soomaaliya baana ma aha sovereignty militariga jooga boodhka jooga ma aha sovereign ku hawaaye sovereign ku waay waxbarashada waay waxaana lagu khasbay raalli ha wareey wariye raalli ha wareey waxaa lagu khasbay yahay dawladda in si toos ah loo raaco wixii farsamada la la raaco annaga ka jabraha marka fiirsi waxaan leenahay xiriirkaasi safgaradka consultation ka inuu siiyaan dhinaca dawladda oo kii lagu kanaalay in la adkeeyo waayo laakiin fiirsi kale marka jiro qofka baahida dawladda in la raaco laakiin fiirsi baahida qofka caadiga meel ka mid ah Soomaaliya jooga maanta baahidiisa ma inuu bariga Afrika ku biiraa mise waa in abaartan laga qaado ammaan uu helo wadooyin la sufran uu helo sidaasay ku helayaan Axmed Oksina Axmed Oksina marka hore Ciise Axmed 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 Ciise qaadi Ciise qaadi wariye fiiri wariye haddaan annaga dawladdu haysano in hal wiji hal kaliya siyaasadda inay tahay ma aha siyaasadu waa in lagu furo aagada kala gedisanay ummada Soomaalidu baahayn abaaraha ha in laga qayb galo way ka rug ahaana waa ka qayb galnaa waxbarashada in laga qayb galo way fudaydka in laga qayb galo way
dowladda macnaheeda waxa waa joogooyinka farabadan ee kala jirna kaqi ku dhisay inay wada shaqeeyaan laakiin macnaheeda baa in hal la jooji ama la dhoyido saana cilada jirto qodcan baahida adduunka waa baahi caadiyan u jirto waana u daciifnimada ilaalinka ilaah inagu inaanan weligeen ka dargeynin ujeedada ugu weyn waxa waaye inaan soomaali haddaan fahamno maxay tahay sovereignty-ga midnimada gobnimada maxay tahay waa in la raaco maamulka dowladda soomaaliya siyaasiyan la doortay looga dambeeyay siyaasadda lagu taageero aan baranno qaadka aan u lahayna waxayna ku saxna aaaku anigu yarba waxaan guriga ku maqli jiray soomaalidu qabliga ku caaramaasho waxaan maqli jiray xigub la ciiftay wala arki jiray laakiin guri waa liide war anigu sidaan waxu arko haweeye halkan waxaa soo taagan rag dowladoodii iyo calankoodii iyo dadkoodii oo raba wax weyn soomaalidiina halkan bay joogaan inay ku biiraan waa la wada raba wixii la dhaqaajiya la raba laakiin habka raga khalaas waxay ku bilaabaa taarika bigidad home haddaad idinku gudihiina waxaydi kasii ah meesha dhaqaalahana waxba idin kasii noqon doona meesha siyaasadda waxba idin kasii noqon doona maanta waxaa la qabaa soomaaliyana meesha soo gasho soomaaliya republico waxa lala qabto intaas intaas garataan oo meeshiina hagaajistaan axmed iyo cabdisalaam iyo dr ciise waan kusoo laaban doonaa markaan aan siiya qaar ka mid dhegeystayaasheena facebook oo codkooda inoo soo duubay. magacaygu waa falastiin khaliif yuusuf b feeye oo joogta magaalada muqdisho. haddii aan aragtayda ka dhibto doodda jimcaha ee waxay ila tahay dowladda soomaaliya ee codsiga u gudbisay ururka bariga afrika si ay uga mid noqoto runtii waa tallaabo ku habboon. faa'iidada ugu weyn ee soomaaliya haddii ay ka mid noqoto ururka bariga afrika ugu jirana waxa uu yahay in ay la yeelato xiriir ganacsi oo markaasi ku salaysan ururka labada dhinac. sidoo kale soomaaliya waxay fursad u heli doontaa in ganacsiga uu si furan uga shaqeeyo dalalka ururka bariga afrika ku midoobay, waana horumar qayb ka ah markaas dowladuhu horumarka ay gaaraan. waxaana rajaynayaa codsigeeda in la aqbali doono soomaaliya. soomaaliya waxa ay leedahay khayraad aada u fara badan, islamarkaana ay u dhoofin karto haddii qayb ay ka noqoto ururka bariga afrika. mahadsantihiin b b c. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. magacaygu waa cabdisalaam cali oo jooga magaalada muqdisho. haddii aan fikirkeeda ka dhibto barnaamijka dooda ee maalinta ee ku saabsan dowladda soomaaliya ee codsatay sidai uga mid noqon lahayd ururka dalada bariga afrika oo wadamo badan oo ku yaala bariga afrika ay ku bahoobeen, run ahaantii waa wax aad loogu baahan yahay. waxaana ognahay in daladan haddii ay dowladdu ka mid noqoto ay wax badan ummadda soomaaliyeed usoo kori doonto, oo ay ka mid tahay ganacsiga oo ognahay dadka soomaalida inay aada ugu dheereeyaan. waana fursadda ugu weyn maantay oo ay dadka haddii ay helaan ganacsato. waxay aan qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c facebook oo codkooda inoo soo duubay. markana bal waxaan siinayaa fursadda cabdisalaam hadliye cumar ergeyga gaarka ee soomaaliya u qaabilsan dalada bulshada bariga afrika. cabdisalaamow, marka hore bal xubnahan haatan idinla jooga maxay idin weydiiyeen, maxaadse u sheegteen? assalaamu calaykum baadda b b c. magacayga waa qadar suuu salaad oo jooga gobolka gada, gaar ahaan degmada beled xaawo. waxaan siinaya cabdisalaan codka, ma ahan cabdisalaan aan siiyo. cabdisalaanow, may maqashaa? waa ku maqlaya walaalkaygii beled xaawo kasoo hadlayna, waan maqlaya. codkaas wuu khaldamay, waa dib baan ugu iman doonaa. laakiin marka hore su-aashaaday kugu socotay maxay ii sheegay? ani laba wax baan og karabaa inaan dadka soomaalida ee dhegeysanaya ka daadiciyo maybe waxayn ka hadlayn yar ka hadlay waxa weeyaa number one, waxay maanta halkan joogaan waxa weeye inay eegaan sida dowladda soomaaliyeed ugu shaqayso shuruucdooda, imise treaty oo adduunkay ka mid a bay ku jiraan, imise convention bay saxeexeen, haddii mataqaana la furo muxuu ahaa marka la furo borderiska sideebaa laiskugu geynayaa, waxay muhiimu ay isku raaceen iyo waxaan inagu doonayno marka iyagu informationkaasi ururinayaan informationka kabacdi ay ururiyaan waxay geynayaan wasiirada u geynayaan todobada wadan, wasiirada arrimaha dibadda amba ismaxaajiga qaabilsan.
وجرد هذه مركة إيجان واحد من المدحوينياش مدحوينياش ومركة إيجان استبكلوا أوين باسوس وأنا مهم فني المستحب سيدا الله عيسي أفريكا صوف الشيء هل كان تكتاه وحنا ربوكو سمعين يا وار ربوش وقور في مجرى نيكوشيشن بالجلية ميزة نيكوشيشن صوماليا وحي الشيغان كرتا وخي دوني سيني كتاي بشو كاس كميسيوني أنك هل يقو حي الشيغان كرتا وخي دوني بشو أوبن ماركتا وحن أورن كرنا شان سنة مباهنة وحن الاشتغال مباهنة وحن أورن كرنا هل سنة مباهنة إني كتدرد كجرا مركز غرض الدمبض الإسكادة والعكس إسكمتك إيو متقى الناس سياسة حقيقة إسكادة غرض الصوه الرئية ودن كتيني اللي إرادة ميتين وقدوا إني بقلتي بسبتة بقلتي بسغاشن هاي قادين ودمبض كالوردن قاركو بقلتي بلحلم بيجوغان قار بقلتي بكنتم بيجوغان قار بقلتي بلواتم بيجوغان قارنا مضو بلابين با مركز ميشن مجردو والصومالي ويكا شيء markay ka sheena waxa la oranaya waxan iyo waxan sameeya majlisto waxaasi waxa weeyaan in legal in laga wada hadlo sidii critiga waxa ku jira oo ogol lahayd critiga waa inaan ogolaana waxa ku jira sideeday Soomaaliya u jaan qaadista waxa waxay gudbinayaan laba wiil ka dib oo ay gudbinayaan markay gudbiyaan jiraad ka filaysan inay idinka halka ka soo baxaan annagu waxaan wax fiican baan ka filaynaa waayo wixii la weydiiyay oo dhan waa waxa dawladda Soomaaliyeed qabato isii waxa in aad la fahmin loo baahan yahay waxa weeye dawladdan ilaa 2012 kii baan soo dhisaayay dawlad wadankiiba waxbay ku biirisay wadankani waa maaha wadankii joogay ee labaatan sano boo dadka qaar kood ka hadlayaan waxa la isbilayaa iyo waxana la sameeyaa waxa fi ma jiraan wadankan waxa weeye wadan hore u socda dawlad baa jirta dawladda goboleed baa jira dhibaatooyin ma jiraan ha dhibaatooyin ka sidii looga baxay in la galo weey dhibaatooyin ma jiraan Uganda ha Tanzania ma jiraan ha South Sudan ma jiraan ha adduunko dhan bay jiraan marka waxa weeye anagu waan aan ku dhameeyo inta aan dadka ka raali ahaato haye anagu waxa weeye waxaan nalooga baahan yahay in ka qosayna dadku ogaan meesha waan gaarinaa weyna yaabay yihiin inaan gaarno oo weliba taafi karno waata abdullaan haddii maqleysid wiil qad ku jirtid maxaad ku doonaysaa inaad ku biirtaan ururkan bulshada bariga afrika waxaan u doonaynaa inaan ku biirno horta waxaan nahay ummada kaliya ee degan bariga afrika ee todobada wadan ka shaqaysata oo leh nidaam bilinka meesha laa yaa mushtarkan ku leenahay todobada wadan dad kale oo oran kara taasi ma jira marka anaga waxaan u baahanahay dadka xoolaheena aan gelinay meesha iyo dadkeena meesha ku nool ambaha ku dhashaan ambaha u guuraan inaan siino xuquuqdooda iskaay suguna wuxuu siinayaa xuquuqdooda markay Soomaaliya gasho yaa mister kuuguna wuxuu sii fadanayaa waxa kaloo muhiim ah oo axmed xaaki kaagle waxa weeyaan anaga dagaalka aan kula jirno argagixiska dagaal Soomaali ku kooban ma waa dagaal adduunka dhan ku jiro waa dagaal regionka dhan ku jiro waxaan rabnaa inaan regionkeena iskaashanno oo isweydaarsanno wixii aan u baahanahay oo noo way amsana ku soo laabanaya marka waxa ku soo laabanaya waxa ku sharxay marka waxa weeye waa waxa short term ka weeye waxa aan uga baahanahay maybe labada sano ee soo socda saddexda sano hada waxaan u baahanahay waxaan way shaqeynno investment ka dadka Soomaalidu ay ku leeyeen ee wadamada way yaan madama ganacsi aad soo hadal qaaday waxaan sinayaa markan ku xigeenka gudoomiyaha ama agaasimaha rufta ganacsiga ee Soomaaliya Dr. Ciise Maxamed Xalane sore Soomaaliya malahan goobo
kastamiyo badan marka laga soo tago kuunta kada iyo garoomada diyaaradaha dhulkan ballaaran ee dhulka ah xuduudaha Soomaaliya malahan intaan ognahay goobo lagu baaro kastamiyada ama anshur loo gaga qaado marka taas oo culays ma keenaysa kula tahay wariyaha magacay wax iisa maxamuud xalan dhawaal ah iyo kastamka marka magistir waxa fiirinayna oo aniga rasmiga ah sameeyaa arkayna ganacsiga Soomaalida hadda sheegayna ugu weyn in fara badan oo magaalada xamar dowlad goboleedyada sida Boosaaso iyo maxaan ku dhahaa Jubbaland dekedahooda iyo airportkooda waxa u shaqeeya sida midka Muqdisho intaas badana wax naga soo galay waxa kale oo sheegay sidii waajibkan aday koofur aaday midkan aaday maxaan ku dhahaa gelinka sanad asagana waxa waa markii inta ka baxayeen wax la og yahay oo wax dekeda ka soo bilaabay waay marka marka fiirsiinada dhinaca raadiska marka ka fiirsiin wax caqabado ma jiraan marka fiirsiin dhinaca maxaan ku dhahaa dawladda oo aniga ay tahay inaan wax hadlin laakiin waxa loo gaanku sheegay waxa waaye in barnaamijyadaas oo dhan ay yihiin howlgalaha dawladda shuruudooda la mariyay oo taxation loogu la mariyay aniga ka qayb ahaayo lagu qabanayo Kigali oo maxaan ku dhahaa aan la shaqeyn maxaan ku dhahaa wasaaradda ganacsiga sidaas oo kaleeto waa barnaamijyo kulli wada socda oo aanan xaqad ku jirin way Soomaaliya marka ma ay dhoofisaa oo ay geyn kartaa dalalkan xubnaha ka ururkan Bariga Afrika in wariyaha dadkii sida walaalkay Cabdisalaam hadlay wuxuu ku sheegayay communityska Soomaalida ku nool East Africa waa kuwa si fiican u fahm laakiin Soomaaliya maxaa laga dhoofiyaa su'aashu waa midaas oo ku soo wada haddii fiirisid dhinaca transportation-ka waxa ugu xoog badan number 1 waa Soomaaliya waxyaabaha aniga aan dhoofino haddasa waxyaabaha aniga wadamada soo dhoofino maxaan ku dhahaa East Africa aan u dhoofino oo waxyaabaha bagaash kale laakiin waxyaabaha aniga potential siyaasada hadda sidii noo sheegayso aan u dhoofin karno waa bad in fact dadkan hadda ka soo qayb galay ay la yaabanayeen habeen iyo maalin ay cunayeen haddii uu xarabay inuu xusuustiyo inuu macnaa ugu sheegayay inay cunayeen aragoosta inay cunayeen malaay inay rabaan inay taasan wasdiga yimid logistic markaad fiirisidna wadamadan badankooda fiirinaysa sida Burundi iyo Rwanda iyo South Sudan oo kaleto iyo Uganda iyo Congo hadda kusoo birtay todoba bilood ka hor markaad fiirisid waa landlocked countries Soomaaliya markaad fiirisid waxay leedahay potential ka dhekadaha dhinacyada markaad waa mustaqbal waxaan ka hadlay markaas xataa dhulkii laamigii la mari lahaa ma lahaa Soomaaliya aad wari waa mustaqbal raalaha waxaan ka hadlay baa mustaqbal hadda waxaan ka hadlaynay ulgaay Soomaaliya may weejisaa waa kan waa kaas oo leena kulli cidan jiisti malaha waxay hadda ka fiirisid ha in caasimada markaa fiirisid ganacsiga markaa fiirisid Soomaaliya ganacsiga ku dheereysaa waata marka Soomaaliya markan eegno warshad ma laha laakiin dalalkan kale way leeyihiin haba kala sareeyaan warshado marka dalalkan maxaad ka soo qaadan kartaan hadaad sheegtay waxaad idinka dhoofinaysaan wal hadda xoogooda marka fiirisid caalamka shaaga waa laga keenaa kafee farabada waa laga keenaa waxa hadda maal ayaan aniga aan tagay Uganda laga hadlayay in la isu furo cargo-ga dhinaca diirada xoog lahayn waxyaabahan maxaan ku dhacay fulfillment products-ka sida farmaajada caanaha maxaan ku dhahaa food farabadan ay sameeyaan aniga aan isa noo bixin aniga sidaas ubada mooskeena macna la geeyay iyo lin way wuxuu ku soo laabanayaa waxaan sheegay Axmed Xaashi Axmed oo bal wadarkiisa Soomaaliya diyaar bay u tahay inay Bariga Afrika ururkan ay sameeyaan ay ku soo biirto marka maxaa ka mid ah caqabadaha horyaal oo ay tahay inay marka hore ka soo gudubto horta aniga kula hadlaya ayaa markaas ka ah awooga iyo ragga ka horeeyo ayaa ergaabo iyo caadan iyo East Africa ka shaqeyn jiray oo East Africa la macaamili jiray aniga kula hadlayo kiyaan ay bako halkan fadhiyo Soomaali kula hadlaya ayaa sabab ayna ku tusaysaa inay East Africa hore inay u jirtay ee dadku macaamil la sameyn jirtay ee sameyn jireen imikana political federation ki u xalay waxa laga tagayaa wax la yiraahdo nation state Asian bloc ba sameysanaysaa European Union ki waa daragta North American bloc ba jira Afrikaanki ba waxa laga tagay nation state oo aanay waxba soo saari karin laakiin marka East Africa ay 300 oo milyan oo ruux ay isdhex galaan oo ay wax kala yiraan sida awooga Xaaji Cali Xaaji ayaa marka dadku dowladnimadoodana ilaalinaya laakiin Axmedow Soomaaliya iyo dalalkan kale ee ku jira bulshada Bariga Afrika intooda badan dhaqan ahaan iyo diin ahaan way kala duwan yihiin Soomaaliya 100% waa muslimiin halkan dadka intooda badan waa diinta Islaamka ma haystaan marka siduu noqon karaa saddex dalkooda
والله أنا يعني كلما قبوا مسلم هو كترنيهن لكن مسلم هذا هذا ما يسؤال بعدين يسأله ولا شو هذا فيه مسلم هو كتره مال والبا قرنية البلد اللي كريستان كان مسيح هذا يوجد له أرنب تامة أرنب وحوي هذا يربا أنا كم ده موجود أفراده دول كان في الصومالية كل هذا يدي تدين عايزته وحكال لي برشاد الجودي جناسي برشاد الجود وعنيك برشاد الجود وعنيك ما كان واحد فيش شيء هدي هاد هدي هادون يصير هنا هنا واحد أريمه ما تحكلو واحد مهمة هنا ذكر سان هنا واحد هنا إيمان يلا ما تجعله وما تجعله هدي كل الصومالي هل كاس كان نقول العالم ك بندو بين نقول سواح الله لين نقول سلام كيران marka waxaan idin ku rajaynayaa in siyaasad cusub la timaadaan oo fan oo aad karaan meesha loo socdo idinkuna meesha ku biirtaan anaguna inaan wax idin wadaajo way way waxa siinay markan Cabdisalaam hadlay Umar Cabdisalaam oo dadka qaar wax ku doodayaan urkan bulshada bariga Afrika waxa ka kamida dawladda Kenya waxaanan la sheegayaa in Kenya iyo Soomaaliya oo dhanka xirirkooda markii hore uu aad u adkaaday arintaas oo ka dhalatay derbigii xadka laga dhisay marka iyadoon taas la xalin ba hawlgalada waxa loo dhisay derbiga marka la hadalhay waxa dadka khaatiyan laga toogay dadkii mid anagu Soomaalida halka soo laabanay Ahmed waxaan si aan ka toogay waadii derbiga su'aashu waxa kale ee Cabdisalaam hadlay Ahmed oo ku soo laabanay ma waxaan u galayno iyo waxaan ka rabno waxyaabaha kamidka waxa weey in derbigana la joojiyo la dumiyo haddii jirana dad isku mid ah noqdo la daayay mushteriyo la isdhex galo waxay nagu dhaamaan ay noo sameeyaan waxan ku daano ay noo sameeyno laakiin mid baa aad muhiim ah oo qofku baynu fahmaytay waxan maanta aan bilaabayno oo sameeyno looguma tala gelin inay maanta mar walba tomorrow ay wax keento waxa loogu tala galay inay mustaqbalka dadka Soomaalida jiri doona region kan ku nool inay dadka wax la qaybsadaan oo ay ka helaan qaybtooda bil metal isha ku sheegay waxa tii wadooyin ba ma haystano waxaanu dhisayaa wadooyinka warshadan samaysanayna kalluunka siisa shan wadano kamid ah todobada wadan midna bad ma laha anaga badeena maxaan ku falaynaa hadaan la isticmaalin kalluunkeena la qaadanaya dadkeena dad baa ay mushtaraa waxaan leenahay 8 milyan oo hektar oo dhul la beeri karaa marka aan qowlaysatadan waalan ee khawaarijka aan iska celino oo dadkeenu ku noqdo dhulkoodii laakiin waxaan haysanaa life stock ugu badan Afrika waxa soo dhacaya haddaan adigu doonayso barito meel ku dhasha waxaad ka shaqaynaysaa shaqadaada haddaan doonayso meel u dhasha Soomaaliya iyo Soomaalina iyo qaar iyo mataqaana region codanna waa wax laga shaqeynayo waa wax mustaqbalka oo bixinayo tani weeyaan sagalista galayna waxayna wax tusadun sanan ka maqnayna dunkan waa beginning key inay Soomaaliya soo noqoto oo jaarkeeda wax la qaybsato oo kula noolaato nabad iyaduna nabad ku wada noolaato waa tahay waa ku soo laabanay waxaan siinayaa markan Dr. Ciise Maxamuud Xalana Dr. Soomaaliya marka la joogo waxa la sheegaa qaybaha kala gidsan ee ganacsiyada in qayba u xiran tahay marka halkan marka la joogana ganacsigu waa xor uu wal tartamaya taa hadii ay jirto soo caqabad ma noqonaysaa kula tahay walaa shaasho ma fahmi wariyaha waxaan ka wadaa midtalan sokorto kale marka la soo dajinayo in qayba u xiran tahay briisko kale marka la keenay qof gaar inuu keeno caano kale marka halkan marka la joogana waa jaantaar ugu qof walba xor uu keensan kara aan ku soo xawriyay raali ah Soomaali marka fiirisid xaqiiqda marka loo hadlo waa real free trading country bidda waxiranaysa waa cid dhaqaalaheeda gaarsiiya ma aha in loo xiray ama loo dabray adduunka marka fiirisid sidaas ku socda hadda wadadan aniga aan sheegayno wuxuu ku socda waxa uu ahay maxaad dhoofin kastaa waa kan ogdahay walaalkay hadlay baddayna haddaan isticmaalin maxuu haysanaa annaga waxaan ku awood leenahay in dhoofinayna ayaga waxay ku awood leeyihiin inay soo dhoofinayaan businesska Soomaaliya marka seriousidna sidaas u furay cid ma jirto sawtaan reality marka seriousada sokorta dadka keena waa dadka ugu lacagta badan suuqa ugu raqiisana ka keena ma aha inay wax xiran yihiin inay ayagu yeesheen ama dawladda siisa ama cid kale siisa
business waxuu waayay marka la dhahay waa free waa dadka ugu dhaqaalaha badan ugu ganacsiga badan meesha ugu raqiisan ka keeni kara qiimaha ugu jaban kuu keeni kara that is why dadka kale ay soo galeen daawada marka shirkadda lagu sheegay ha waxa ka keenan meel raqiis ah si fudud uu keenan raqiis ay ku galaan waa demand and supply supply and demand way ma aha wax kale wax Soomaali hadda ka jira xaqiiqda kala sheegay way waan kugu soo laabanay xasiina markan axmed xashi axmedow ee soomaalida sida cabdiraxmaan hadlay uu sheegay iyo ciisaba waxa la sheegay in ay aad ugu firfircoon yihiin dhanka ganacsiga marka laga yaaba in bulshooyinkan kale ay taa caqabad u arkaan oo ay dhahaan lool nadag aan bilowno maya soo ma arkaan in waxa concept ba jira fikriga leeyahay voting with your feet marka dadkii dadweynaha ayaa ka horeeya siyaasinta hadda kiina timadida darakid miracle ka socda isli marka east africa hadda rabtid inaad soo aragtid ba isli kale halkaas east africa jirtay iyo future ka waxaanu rabnaa halkaas ay taala marka waxaan ku sheegayaa in idinka political culture kiina way inaad bedeshaan arrinkana dimuqraadiyadii sheegayso muslim baynu nahay oo afkiina waa lumaya waxaas ma jiraan kontol milyan baynu nahay bad qabiilka ugu weyn ee East Africa ay Soomaalidu tahay haddii isku wada dartid meeshii wada degan wax ina riixi karaya ama naga furima karaya bajira marka border and the major border kale inta la oranayo border kan xalaal ma imika xalaal noqonaysa oo dadku way dhex galayaan walidku hadalka inta yar yar qof yarna uu garan karaya Soomaaliya weyn ee garanta inay yadu isu timaado ay talaado war waxaan ay khilaaf ka dibadda u dhigayna inta kalena wayna sugeysaan ku dhawaaqno sidii aan u dhisi lahayn wadankan wadankana waxay ku dhismaysaa private sector ka East Africa sida isri maanta ay u dhisatay ma u dhisato way cabdiraxmaan hadliyan si iyo cabdiraxmaan axmed xash xusuu hadal qaaday isu socodka dadweynaha daladan bariga Africa dalalka ku jirana dadkooda si xoraayay isugu kala gudbaan marka taas idinka inay caqabad ku keento ma cabsi qabtaan aniga waxa weeye waxyaabaha ugu waaweyn doonayno weey inaan dadka Soomaalida ah amba taaleen harjaacsanayaan amba dhaqtar harjaacsanayaan amba baamushtar ha samaynayaan inay xor ku noqdaan siduu Axmed sheegay 300 oo milyan oo market-kaasi wuxuu leeyahay in lacag la sameeyo wuxuu leeyahay in mataqaana la isporto wuxuu leeyahay jaamacad uu leeyahay isbitaal uu leeyahay waa wax aad looga faa'iideysan karo tensionka dowladaha ka dhexeeyana waxa loo baahan yahay inuu hoos u dhigo amba uu baabo anigu axmed baan ku raacsanahay anigu kama baqayo asha Soomaali inaan dadka ka qayb galo oo la tartamo oo wax la qabsado waayo maanta aniga oo aan xoog badan lahayn ayaaban sameeyaaba oo la tartamaa oo wax ka iibiyaa oo ku nool lahay oo ama taqaanaa aan ka midnahay laynala rabo inaan soo galo waayo waxa la ogyahay wuxuu wadankeenu yahay iyo waxaan noqon karnana waa la ogyahay waxaan noqon karnana waa la ogyahay marka xagga diintaad ka dhawaajisay well in Tanzania waa 50% Christian 50% boqolkiiba konton waa Christian boqolkiiba kontonna waa Muslim Kenya boqolkiiba soddon waa Muslim Uganda was Muslim back yoga. Rwanda boqolkiiba boqol waa Christian. Burundi boqolkiiba boqol waa Christian. Somalia boqolkiiba boqol waa Muslim. Waxay shaqo ku leedahay bahaysigan ma jiro. Waxa weeye lakum diinukum waliya diin. Taasiyadu waxay dhibaato keenaysaa ma jirto. Way waxaan sidaa markan Dr. Ciise Maxamuud. Dr. Ciise sanseenay ku soo laabanaya cabsiraha hadliyo Dr. Ciise luqada markay timaado dad badan oo Soomaali ah goboladan ku nool waa sax iyo dalalkanba ma ka cabsii qabtaan intaas ay caqabad ku noqoto wariye ma aqaano mararka qaar ka su'aalaha uu diinis wax leedahay inada Soomaali ahayn Soomaali marka tiis ayagu luqad waxa rabna dadka inay fahmaan Soomaalidu waxay ku hadlaan af Soomaali halkan waxa lagu hadlaa Sawaaxili iyo English marka tan ka hadlaayo waa in dadka aan waxa jira u sheegno dadka markay xaqiiqda baan inuu ganacsadaan Soomaalida marka
معناه جيناتيك لما كانت في السماد وحالناها بولي بروتيت way ofna do lugadeen la qasadaan barsanteeda kale to hada ninka wuxuu ka hadlay inuu ka yimid sool iyo sanaag in ahmed hashi maashu dagay soomaali farabada maashu tirada way yartaa ahmed dadka dad yar way dadka wax bartay dad yar way waxa la malaayiin qof way marka ka dhigina wax ku qiimeyn in dadka wax bartay aad garanaysid iyo dadkan idaacada kaan dadar ali wala saada ganacsiga dad gaasa farabada hada nin ayaan dhaxsu wax yimid ka yimid waxan ku dhahaa waddii kugu dhameeyay dadka shaqeyb galay portugiis oo ku hadlo wuxuu ku bartay saddex bilood dad way hadda ma noqonayda paar yar ma noqonayda caqabad ma noqonaysa dheer markii xaqiiqadku uu rabay inuu business ka sameeyo way way waxaan waa lagu hadlaa english waa lagu hadlaa laakiin ma aha caqabad ma noqonayda luqad waxaan ku laabanayaa Cabdisalaan hadlay Cabdisalaan oo ururkan waxyaabaha uu leeyahay waxa kamid ah in uu leeyahay ciidan heegan ah oo hadda meesha loo baahdo ama dalka looga baahdo la geeyo Soomaaliyana haatan iyada amaankeedii la ilaaliya markii heerkaas la gaaro in lidinkaga baahan doono sama ogidiin ciidamada inay keentaan waxaan u malaynayaa inaan dhalinyar badan oo taqaano kasta loo isticmaalo oo rabta inay ciidamada galaan inay jiraan Soomaaliya oo reerinay aad ogtahay in kala muhiishalayna waxa si rasmi ah u ogolaaday kabinetka kabinetka uu ogolaaday awalba waan ku jirnay the East African standby troops qoladan la yidhaahdo so kama maqnin meeshani waxa weeyaan walaalkay Soomaaliya kama maqna Soomaaliya kama maqna East Africa Soomaaliya waxa u baahan tahay inay sharciyada East Africa ka mid noqoto iyo ku keenana lagu daro sharciyada oo si ma taqaanaa Soomaaliya oo dadka aan ka midnahay oo aan isku mustawinahay inaan sameyno weey way waana ma aragtay fikrad ka timi madaxweynaha iyo dawladda Soomaalida waxaan kulligeen u baahanahay inaan gargaarno aanan ku talagalno oo u tababushaysano sidii aan uga qayb gali lahayn wixii gudaheena inaga dhimanna sidaan isku iman lahayn inaan laba ragcad oo tukano oo nishaacsino oo hor u socon Cabdisalaan oo inta badan Soomaaliya ganacsadeedu waxay aad xir u leeyihiin dhanka Turkiga iyo wadamada Khaliijka markii dhinacan aad ku biirtaan taa culays ma ku keeni kartaa xiriirkii ganacsiga Turkiga iyo Khaliijka ay jeeminaan waxaan u maleynaa walaalkayga Alleha oo Axmed Maad degaysan Turkiga iyo Khaliijku waa amuro cusub weey wax ka horreeyay East Africa ku horreysay oo ilaa ma taqaanaa haddii ilaahay ku hoyaa boqolkiisana ugu dambeeyeyba trade naga dhexeeyey waan u wada baahannahay walaalaheena Turkiga iyo walaalaheena Carabta iyo walaalaheena Bariga Afrika iyo walaalaheena Ethiopia jooga kulligood inaan nabad aamustareyno oo nabad ku wada noolaano oon wax isweydaarsano kulli waan u baahannahay Soomaaliyana way mug weyn tahay mug weynidaasna waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysano mugga ugu weyn ee Soomaaliya joogaana waxa weeye ilaahay baddaa uu ina siiyey weeyaan baddaas uu ina siiyey weeyaan waxaana soo socda baa ku sheegaa aniga the coming 20 years waxa muhiimka ugu weyn adduunka uu noqon doonaa waa food security way waxaan waxaan wax yar baan noo haray sodon ilbax waxaan siinayaa Dr. Ciise Ditore markii la eego sida wax u socdaan rajada Soomaaliya inay ku biirto ururkan ka waran sodon ilbax wallahi taariikhdeeda markaad fiirisid waxaan ahayn waddanka afraad oo dalbada taariikhda markaad dib u fiirisid haddana markaad fiirisid ugu yimid madaxweyne Xasan dardarka uu geliyay waxa ka soo muuqda in uu magacaabay xaqiiqda nin aad iyo aad khabiir u ah siyaasi hore ahay walaalkay hadliye aniga rajada aad iyo aad ila weyntay inta aniga aan joogay labada baryood meesha tagayna markaad fiirisid wafdiga Cabdisalaan way ka xumahay waqtiga aad dhamaaday Cabdisalaan hadliye labaatan ilbiriqsi goormaad isleedaha ku biiri kartaan Bariga Afrika isteedka ugu horreeya wuxuu dhammaan doon shirkeed wari aakhirkeeda
هذا الله يدنا عبد ماسن عبد سلان هذلي عمر أيوكا سياها وين كجار كاي سوماليا وقابل سن دلدا برشة بريج أفريقيا سيدو كلو حاخدك كوجري دكتور عيسى محمود حالنا كوجينكا أجسما روت جناسي كاي سوماليا واحدة الرماه الدبده أيوه كامية أحمد حشي دبلوماسي وروجة سنانجر وزارة الرماه الدبده كينيا هاتنا كفر لدار الرماه جيس كافريقيا سنخد كوجري أنت سيني دعدك سوق وقبينا يا النبات كلي